Isdiwaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Sanaag Maxamuudiin Siciid Ducaale oo uu heliyo Maayar Ku-xigeenka degmada Ceergabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ayaa xadhigga ka jaray rigbiyood cusub oo xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgelisay deegaanka Kam Dubad oo ku yaalla koonfurta magaalada Ceergabo. Waxaana munaasabadii xadhigga jaridda riggaasi ka qayb galay waayeel aqoonyahan saraakiil ka socotay hay-adda UNICEF iyo marti sharfaad u tiro badan. Waxaana uga horeynba munaasabaddaas ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Kam Dubad oo si weyn ugu mahadceliyay cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta ceelkan. Halka waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bixi Cabdi oo ay dowladdiisu ay ku suntan tahay dowladda xoqabadka, wasiirkiisa biyaha oo soo bixiyey inuu gobolka ama degmooyinka biyaha gaadhsiiyo oo biyo ballaarinta annaanu ceelka nasiib u helay, iyo isna uga mahadcelinayaa. Halkani biyuhu way ka fogaayeen, ceel baa laga soo cabi jiray calaacule hoo la yidhaahdo Bixin, dadka cunahay ka soo bixi jirtay baashu dhakhtarkaa la geyn jiray. Laakiin maanta waxaanu haysanaa biyo saafiya. Ceelkan waxaa soo bilaabay, haddaan in yar ku noqdo, wasiirkii hore ee biyaha Saleban Yuusuf Cali Koore, iminkana waxaa nasiib u yeeshay Cali Maxamed Xasan, Cali Mareexaan, afhayeenkii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo dadaal dheer ka galay inay meeshani maanta oo manaha ka baxdo. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay unbaa gudi kara. Maanta deegaanka Kam Dubad haddii uu biyihii helay wuxuu u baahan yahay kaabayaashii kale iyo mashaariicdii kale, hadday tahay waxbarashadii, ardaydu meel fog bay waxbarashada u doonataa. Hay-adda saxanna ee ceelka noo qoday iyo taangiyada samaysay mahad baanu celinay. Waxa weeye dhib weyn baanu ku qabnay, raad baana haystay, hawl baanu ku qabnay, biyaha waanu cabnay, waa ka baahi beelay. Ceelkan cidda ceelka ka noo soo saartay biyahan waanu horeysanay inaanu Ilaahay uga mahad celinayn. Biyuhuna waa biyo macaan, waana biyo wacan. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamuud Warsame Jaamac oo waqtigii halkan la dhagax dhigayay afhayeenkii xukuumaddii afhayeenka ahaa oo aad iyo aad ugu dadaalay in halka laga dhigo ceel laga dhex ka dhigo. Waa isaguna halkaas ka hadlay Muuse Saalax Cismaan oo ku hadlayay afka shirkadda Sahan oo fulisay qodista Riigan. Annaguna waxaanu ku wareejinaynaa oo naga teergaraystay wasaaraddii iyo UNICEF oo wada socda, waa naga sheekaraystay sideediiba u dhan yihiin. Waxaanu la doonaynaa inaan haddeer ku wareejiyo furayaasha, sidaasuna nooga dhan yahay, sidii loogu talagalayna waanu qabannay. Alla wasaalam. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay isdiwaa wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sanaag Maxamuudiin Siciid Ducaale iyo Maayar Ku-xigeenka degmada Ceergabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, hay-adda UNICEF intaas oo iska kaashatay in ay hesho Kam Dubad biyo dhammaystiran, hadday matoor tahay ceelkii, taangigii, dararkii, intiiba la odhan karo way fulisay. Gacanta labaad waxaan aad mar labaad u mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF oo aynu odhan karno gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Soomaalilandba waxay ka qaadataa meeqaam aad u sarreeya oo kaalin weyn ku leh, khaasatan xilliyada abaaraha. Runtii ummaddu waxay taadaa nololaani waa biyola'aan. Maanta waxaan odhan karaa Kam Dubad noloshii furihii koowaad maanta heleen, hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay dowlad iyo hadday tahay UNICEFna aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Ceelkan waa ceel biyo fiican yeeshay sidii laga filayey. Waa ceel qodan 280 mitir, waxaa loo dhammaystiray taangigii iyo qolalkii iyo dhammaantood. Deegaankan Kam Dubad waxqabadkii ugu horreeyay wasaaradda horumarinta biyaha ka fulisay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in wasaaradaha kale ee caafimaadka iyo waxbarashada iyaguna dhammaystiraan wixii kale, maadaama furaha nolosha ay yihiin biyaha. Mar haddii meesha biyo laga helo, caafimaadkii waa ka hirgelaya, biyihii waxaa ka hirgelaya, waxbarashadii dhammaanteed. Dhammaantiin aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan injineeradii saytkan in badan kusoo noqonayay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Ceergabo.